Bismillaahirrahmaanirrahiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba muuqayga idii soo gaarayaba ku soo dhowaada warka City Cable TV xarintiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaya haddii eebbaweyne uu ka raalli noqdo anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in wax walba ay ugu muhiimsan yihiin midaynta Soomaaliya; maamulka gobolka Banaadir oo digniin culus u diray shacabka iyo ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya; qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kasoo horjeestay go'aankii Cali Cabdullaahi Cusubleed; dagaal u dhexeeya Maleeshiya Beeleed oo ka dhacay gobolka Mudug; guddigii loo xilsaaray dhacdadii ka dhacday deegaankii Bariire oo maanta laga dhagaystay warbixino. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garowa mar kale warkii oo dhammaystiran. Anigoo Maxamed Qalfa ayaana idinla socodsiinayaa.